وفدي كسر حكومة بارما أو أي هجامينيان قومية الروهينجا أي كروكول محرق حنتي أو كوتا لا ودن كبنغالاديش لا بد دنا أي وحي كودا هلا يان سيدي دتك قحنتي جا تبلوغ علين لها دلكوجي هو يو ودا هذا لدني أي وحى لقط المامين هايين كوتو جن كدوات هل مليون وقف الروهينجا أي وحى يسجس على رين موجودو إسلسفينا أو لا بد يكون يتدوبية تبانكي كدا أي ودن كبميمر دتك سي إنتو ذا بدن وحى haatan ku nool yihiin xiriyo qaxoontiyood oo dayacan oo ku teesan xadka dalkaasi uu la leeyahay wadanka Bangladesh hadaba dawladda Bangladesh iyo Myanmar ayaa 20 bilood ka hor waxay gaareen heshiis dib dadkaasi loogu celinayo hayeeshe waxa arintaasi gaashaanka u dururay hoggaamiyaha Rohingya ma jirto cid ka tirsan qoomiyadaha ugu badan muslimiinta lagana tirada badan yahay oo isku dib ugu laabtay dalkaasi ayaa muddo 10 sano ah cadaadis kala kulmayay halka xataa loo diidan yahay xuquuqda bini'aadamnimo Myanmar ayaa haatan waxa ay u muuqataa inay iska deysay in qaxoontiga ku qancaan inay dib ugu laabtaan dhulkooga hooyo waana gobolka Rohingya maanta xada ayaa labada dhinac yeelan doonaan wada hadal kale mid ka mid ah hoggaamiyasha Rohingya ayaa sheegay inuu ka celinayo dalabka ah inay Myanmar ay Rohingya u aqoonsan yihiin qoomiyad jirta hadii aanay sidaasi sameyn aanay dib halkaas ugu laaban doonin dawladda Mareykanka ayaa tamihi bishani waxay cun qabatay ku soo rogtay generaalka ugu sareeya ciidamada Myanmar iyo saddex sarkaal oo sare oo kale iyadoo saraakiishaasi ku eedeysay inay galeen xad gudubyo dhanka aadamaha oo ay u geysteen muslimiinta Rohingya Hamse Chamu Hussein Hamse Wowo wararka Star